gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa furay kulan looga tashanayay sidii loo kobcin lahaa kaalmaha cadaaladeed ee garsoorka iyo qareenada. Warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Faisal Fiifa. Kulankan ballaran ee ujeedadiisu ku qotantay kor u qaadidda helinta adeegyada cadaaladeed ee Soomaaliland, isla markaana si wadajir ah u soo qabanqaabiyeen maxkamadda sare ee sidoo kale xarunta xuquuqul insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland Human Rights Center HRC, isla markaana socon doona muddo 3 isha ayaa xil hore Osaka ka furmay Hotel Ambassador ee duuleedka Koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulanka wadajir uga soo hadlay goobjoogna ku ahaa dhugashada xogaha kala duwan ee la iswadaarsanayo gudoomiyaha maxkamadda sare distooriga ee dalka, wasiirka cadaaladda, ku-xigeenka garyaqaanka guud, madaxda ururada caalamiga ee sidoo kale kuwa maxalliga ka howlgala deegaanada Soomaaliland. Mas-uuliyiinta xarunta xuquuqul insaanka madaxa banaan ee Human Rights Center way ku lamaanayeen madax ka kala socota qaramada midoobay iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga inta badan u dhaqdhaqaaqa dhanka cadaaladda. Waxaana barbilow kulanka ay booflay isla markaana sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda gaaraanada laga leeyahay iyo sidoo kale sababta xilligan ku soo beegtay. Guleed Axmed Jaamac Guleed, difaac gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland Human Rights Center: arrinkan wuxuu ka dhashay runtii ururada bulshada rayidka ah dhowaan waxay talooyin la sameeyeen san safiyo seefo weliyo hogaaminayaan consultation is oo bulshada caadiga dadka caadiga waxa la weydiiyey bal adduunka waxa la sameeyey yoolal la yaado yoolasha horumar waa sustainable urban goals. Sustainable goals-ka maxaa xiiseynaysaan oo ugu wanaagsan baa dadka aan weydiinin? Waxyaabihii ka soo baxay waxa ka mid ah nambarada sare geliyeen access to justice baa marka waxaanu aragnay dadku inay si weyn fahamsan yihiin oo qiimo badan xiriirka ka dhexeeya horumarka oo horumar waara sustainable development iyo cadaaladda oo la kobciyo oo la garab qabto. Taasina waxay muujinaysaa yididiilo badan oo dareenka shacabka iyo halku jooga muujinaysaa. Taasina waa laga duwanyahay marka ayaa kulankani ka dhashay oo ah mid wada tashi ah oo qiimo badanna rajeynayo. Waa in dadka jawaabi kala duwan yihiin, waa bulshada rayidka, waa jaamacadihii, waa dad gobolada ka kala yimi, waa garsoorkii, waa xukuumaddii, wasaaradda cadaaladdu ka mid tahay arrimaha gudaha, maaragtay ururada caalamiga ahaa baadna iska inaga caawin jiray, dadkoo dhan baa isugu yimid. ugu muhiimsanaan aan u jecelay inaan halkan ka ku adkeeyo inaan waqti badan qaadan doono 3 bishii la wada joogay inaan xogeeyay in horumarka ay laf dhabar u tahay in la helo cadaalad, cadaalad oo qayb ka mid ah. Inaan ka cadaalad inaan loo arago kaliya arrin weyn iska yaalla, in loo fahmo inuu yahay adeeg muhiim u ah dalka inuu horumaro, maalgashi shaqo helo, aqoonsi helo, waxaasoo dhan helo. Marka shaqada weyn ee soo korka haya inaan ahayn shaqo laba qof oo ugu garmaqayaane ay tahay shaqo ay faa'iido weyn ay inteena kalena ka faa'iideyno. Inkooda waxay iguna halka ka hadlay Katrina Robinson oo ka socota safaaradda dowladda Britain ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Xuseen Balal ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka ee Soomaaliland, iyo sidoo kale Anwar gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSOV: Our investment here in the security and justice sector is designed primarily to increase access to justice for all Somalilanders. Kaamaraadu siino Soomaaliland gaar ahaan cadaaladda iyo amnigu waxay qayb ka ah maanta halkan lagu hayo ee ah kor u qaadista helitaanka adeegyada cadaaladda Soomaaliland. In badan waxaynu aragnaa problems ama dhibaatooyinka ka jira waxyaabaha la isku qabto ugu weyn ee dhulka oo kale. Marka dhulka la isku qabsado ee magaalada maxkamadii laisla yimaado, waxaa laga yaabaa in dadkii sida u kala awood loo yihiin ama sida ay u kala magaalada waxyaabaha badan yihiin in ay muxuuaha u kala yaraan garihii u kala yaraan oo ay magaaladaas ama laanuush isticmaalaan ama farsamooyin kale isticmaalaan oo markaa qofkii jilicsanaa uu magaaladaas halkaa cadaaladda ku waayo. Taana uu dulmi ka dhasha markaa anigu waxaan qabaa in la tayeeyo garsoorka iyo qareenadu qayb libaaxda ayay ka tahay in cadaaladii lagu dhowaado. Helitaanka cadaaladeed noocaas lagu arko dhaqanka shuruucda daruuriga ugu horreeya haddii sharciga aan la ablaay garayn oo lagu dhaqmo siduu yahay dee maaratay cadaaladii lama helayo. Ururada fulaha lagu dhaqmo hadday investment tahay iyo hadday cid kale tahay wax walba isaga ayay soo hoosgelayaan. Marka xafiiska dariiqaadka guud wuxuu ka soo gelayaa qaybta access to justice-ka waxaa la yidhaahdo faafinta rasmiga ah oo shuruucda soo baxdo dhan xafiiskeena faafiya oo waa qodob mandateed ka mid ah. Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda, ayaa dhankiisa soo dhaweeyay hirgelinta qorshahan. Maanta oo maanta ku joogno how to access to justice-ka waxaa ii sharaf ah inaan ka soo qayb galo oo igu soo casuumeen hay-adda la yiraahdo Ambeen Joogo Raayumaran Santar oo door weyn oo maxkamadda ka qaata cadaaladda. Waxaa suushay wareegaha guud waxa weeyaan inuu xuk isku xukunka sharcigu uu mar kasta oo sareeyo oo loogu lagumoodo mufineeya gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ana gudoomiyaha guddiga cadaaladda
بروفيسر آدن حاج علي أحمد أيضا كيس هل كاسك هذلي إذا نوسو جديد أمام بكقيب قلياش عندن كودا قيب لحالة كقاتان سيدي قرشها هل كان يالا ونقول لها ميد ملاد ألا إذا مار كانت ديب لوقو فايدين لا قل عدا أما السنترك هريتان كعدالته أما الدفاع ليسا أما حقوقه والدفاعه وحي تالا واقر سورياشا قعمه دي تالا وحقلو يدنا هاي إذا مهما كعيارة وحق أكسسيبليتي وزارة عدالته وفافنتي يا سياساته يا وعي قلنتي يا محايدة تجماتي قيبتا حبسية دانا حب ومونيتر إنه كانترولانو إلاليان تدك حبسية دا كتيرا مهلان هبدقا فيعا انتوينكي مهلان محايدة وحيالي كلاو بحنانا يا حقوقه مهلان هدي سلاة تكنيان سيدا فيعانا لولانا مهلان ومونيتر قرأيو وزارة دايتو شكرا سعطو يا قدها وعي قلنت عدالة دا ويقول هالكا يكسو قليان لكن وقيب واحد مهيمة لكن هاي لها صورة واحد صورة الوغان واكب صورية يقانا سنتروا سيداو بيد بو شركة نميهم يهي هلي دادهي عدالة داد ايا واحد تبتو حالي كران هور مركب بلشو يسيدو كلا شعبي قوب كودا نول هذي باي سورة قل نقطو إذا مركان اي هلان وفيسل محمد آدم فيسل فيفا تيفيق عالمي جيسو مالي كيبل هرقيسة.